tasniyo arinta safan way kaasan een waxaan ku waxaan ku wareersanahay say wax u dhaceen iyo wax wax ii sheegana waan waayay marka arin taqaana waad ogtahay magara saaninki khadarkay uu ahaa inuu magara san Nairobi imaaday Nairobi na maartay gabadhii shaadi sharaf ahayd aad u arday waa la qarxeeyay loo la socda waxa soo dhacay kulli xal carbon red credit carbon baa loo soo lagu soo dhaweeyay yaa meesheen ibaana ku soo dhaweeyay qadar red carpet marka waxa la rabay ugu yaraan ma aragtay ninka odayga jumca markuu magaas raacay isaga xamar u raacay yaa carpet dawo hadii uu soo dhagaysan oo ku soo dhaweeyo laakiin way isku dhaceen laakiin magaas waxa qalad ah ninka saaxiibka ah oo wadan aan waligi tagin ma aragtay dhul aan waligi tagin marka uu ku raaco taa waxa sidoo kale dhex mara magantaadu ku jira ma aragtay islaamisa gobnimadaas ku jirta isagu laakiin se ma aragtay gobnimadii wixii dhan intu ka tagin aya kulli wixii dhacay way dhacay si fiican aan u laftay ugu maartay oo wadii ugu cusub aan maqadar baa haa waa qadarkay waa qadarkay tiim kaasoo waye be tiim kaasoo haa laakiin ninka raga hadaad ka hayso oo magaran saade dhulkaaga deegaankaaga la tagto waxa isugu dhacdaanba waa qalad ma maqleysaa hadduu xitaa ka qaldan yahay hadduu xitaa ka qaldan yahay waa nin saaxiibkaa oo magaran saade dhulkaaga iyo baladkaaga uu jooga adiga kula jooga moogtahay sax marka inaad mar walba adigu dulqaadka isbarka badasho waa hadii xitaa laga qaldan yahay khadar moogtahay laakiin inuu ma aragtay xubeeyo oo ma aragtay wuxuu ku dhaqmay oo ku dhaqmo aad baa kulli horti looga fiican yahay run iyo waxa ay tahayba soo ma fahmin maxaa wiilka maxaa soo gaaray marka waxaan soo gaaray gacan qad iyo xasma jirin laakiin xoogaa magaraasa wuxuu indhuu jigum buu bedeshay may waxa asli ma laha waxa asli ma laha inaadar mid kale khadar waa nintim kaazowe jumar waa nintim kaazowe waa loo wiilo ilmaadaara oo isla soo koray waxa dhimma la arinta xalliya arinta xalliya arinta wax weyn maaha alla xalliyo mid kale idinkaaba meesha jooga oo odayaashi way awey awey odayaashi jooga meesha tiimkaasi odayaashi awey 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 ninkii maxan cabdi aari awey qoyacli awey iyo way joogaan dhammaantood way joogaan way joogaan dhammaantood ina dalmariya awey dadka meesha joogaan miyaa mise maxaa rag soo jabay oo lasoo jabhaday waa nin aad u qalbi fiican weeye waana nin maartay fanaan oo shanta soomaali ka dhexeeyo waana ciyaal xamar khadar qabiilna ma garanayo waxaan tiimkaasi un buga waxaan kaen ma garanayo ninkaas ninkaas inaadar waa arrintaa hal xaliyo jumana kulley ma wareysananiyo dhowr mar baan wacay lambarkiisa ma dhacayo somehow ma aqaana lambar khaldan ma afuufaayniyo ma garanayo laakiin arrinta xaliya arrinta idinka joogo weliba ogaasadiya intee joogta hadda kismaaya mise Nairobi anigu at the moment hadda waxaan joogaa London walaal London baan joogaa kowde laakiin kismaaya nu socdaa laba bilood ka bacdi kismaaya nu socdaa laakiin magaraasa tiimkaas way wada joogaan meel walba way joogaan hadday xabar noqoto hadday kismaaya noqoto hadday madaxda tiimkaas wax arintan aan soo gabagabeeyo wax dhib ma laha qadar wiilkeenna weeye jumana wiilkeenna weeye tiim kaasoo wax khalad ka dhex dhacay wax weyn ma aha big deal ma kaasan soo afjara tiim kaasoo yah yes insha allah soo afjara zaahid maan aad baan kuu salaamayaa adigana aad baan kuu salaamayaa aad baan kuu salaamayaa faamilka dhammaan igu salaan we love you kaasan we love you diyaar tiim kaasoo yes tiim kaasoo konta milyan wey konta milyan waxaan halkan usoo galo horta muhiimad waxa weye niyo dhibaatooyin baa dhacday gaar ahaan jigjiga boqorada aad baan kugu salaamaya thank you boqorada thank you aba thank you adigana new jigjiga dhibaato weyn baa ka dhacday tiimkaaso shanta soomaali dhammaan jigjiga maanta ayay noo baahan tahay waxaan u gurmanaa suuq weyna waa gubtay waa la socotaan baa u malaya horta maqal ma jiraa
شنطة الصومالي مول بيت جوغا أنا محمد هات جوغا أما الأسعار هات جوغا أما الجروب هات جوغا مركا وين أما النيروب هات جوغا ماشي جوغا وين وين لو قرمة داوية من أمو ما عادي يا عادي ورطة قصارة يا قف قف صوتو بي مجرى وحورة يا كهاي فرحان وانا ورية وحنا شيك يا ماشي ورطة قصارة بلن باك هاي انت لكوة ايه ايه ليس انت لغا قروان وحق مارسة لقرب يستاوي ايه ليك عدي بارود هذا ماشا ينوش وين عدي بارود لحجز ايه واحد ايسو قدبي ايسو قدبي ساوي حول العين سيدا العاق هو ارور لهان سيدا لهو قرما لهان قفك انا هو ديبي لهان ما قلت ما عدي بارود لحجز وان فلسو حيرسين ام صورة بلنفا ادي اد ما ينلو قرب جلتيرها ما قاعد سوا في بوي وقتنا يا كذا و ارجع سوا وقتنا يا كذا رامو برصده هوجي يا كذا وانو ماشاء ورياشين عمدتك وحكي سو قدبين يا كينا يا وريران تمقرد sabto aday ay sax ay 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 live ka soo gudbin lahayeen sidee wax u dhacayaan ee muuqan lahayeen dadka Soomaaliyeed oo wada kici lahayeen maxay ay niyo maxaa barano anta firi maashi ah dagu abu firi shaqo gooni wata shaqo gooni hadda ma lay maqlaa adkayga yaa waa lagu maqlaa haa أنا أرتد بانجو ووذا السلام معايا إن أمد مسلمين تيميش وكتير تلك عسنا والسلام معايا وحاوي قبديني نجم ديد إس آي إن ما أنت أرنت أرمين عن كهذا الله وحاوي أرنت تحتيجا إن بقولكم الدولار يوحس ما أنت وحن كورا ذي دتكس دت أي وحن كورا ذي كافيني سماها بلشل سو ماريت ميل كستو إتشوغان عقدر وحن كلنا هاي تحتيجا ولا ليهن أنا جرب حنا ولا ليهن هلا جرب استيقظ دت كيجا een maanta suuqsto oo gudtana dadkiga dadkii garab taagna ayaan ahay maanta waxaan u baahanahay in dadkaas la garab istaago giftiyadii shalay tala diray ee akoomada lacagta laga soo saaray maanta tiktiga u baahan bulshada Soomaaliyeed shalay markay xamar gubaneysa anaga garab taagneen Hargeysa markay shalay gubaneysa anaga garab taagneen Soomaali meel la kuma kala hadho meel la kuma kala maqna Soomaali Maxamedey tiktiga ha loo kaco arintan aan la dhayalsanin dad masaakiin oo inda u ahayd oo dhaga u ahayd waxaan ku raadiyay tukaamadaas ayaa waxaan ku raadiyay maanta aan hanti gacanta ku haysanin soo waxaan u baahanahay qolalka in la badiyo waxaan u baahanahay leefaska in la badiyo waxaan u baahanahay dhamaan qof walba oo cod dheer oo codkiisa meel kasta ay gaareeyso inuu arrinta ka soo hadlo arrintan arrin dheer ma aha
hooyo masteen hal tukan kaliya ma aha waa suuq dhan ee taywaanka ee jigtiga u weynaaba gubtay 9,300 tukan ayaa gubtay oo suuq taywaanka jigtiga ku kale ay subhanallah marka waxaan u baahanahay Soomaali maxamed meel kasto ay joogto haday tahay shacab haday tahay dadka oo madaxda oo dawladda ku jira inaan jigtiga loo kala harin qof walba meesha uu taagan yahay inuu isku xilqaamo akoonada lacagta lagu diraayo waxaan ku raadinayaa mar dhow insha Allah waa la soo shaacin doonaa ilka asana waxa u baahanahay iyo dhamaan ba fanaaniinta Soomaaliyeed iyo qof walba oo afkiisa iyo codkiisa meel dheer ay gaareeso arinta jigtiga inaan laga aamusin inaan la dhayalsanin inay dareemaan inay dad la dhasheen inay dareemaan inay Soomaalinimadu ay qof walba ay ku weyntahay ayaan u baahanahay sax shalay talacagtii giftiyada iyo qabiilka la isku diraaye maanta waxa u baahan hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed Soomaaliye fadhiga halaga kaco Soomaaliya la iskarab istaago ilka casana waxaan leeyahay arintaas inaad arha ka seexanin habeen iyo maalinba wayna ka wada hadashid ilka cas wuxuu joogaa Denmark oo aroos xali ka tumaayay arintan mar dhow taani asaga waa ka wada hadalay laakiin waxaan u baahanahay arintan deetay Facebook deetay TikTok deetay Snap meel kasta oo baraha bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada kulanto in lagu shaaciyo arintan akoonada oo dhameystiran iyo goobaha lacagta lagu dirayna insha Allah hadii la yiraahdo ilaa hadhow waxaan ku raadinayaa waa la soo shaacin doonaa waana ku guda jirnaa sidana akoonada ku soo heli lahayn hadii aad hadduu waxa joogo nidmooyeen ugaaska dadkan ka soo joogo patrol ba joogo kulli patrol maqal ma jiraa isku cayil caysaday giftiga iyo meeshan millions dollar intaas oo ummad oo Soomaali ah budget kasoo gali jiray ba baabaay magarad marka waxa uu baahanahay garab istaag run ah oo ummada Soomaaliyeed ay u saaqo marka hadda anaga soo raadanahay North America la yiraado gobol walba in waxa fiican lagu qoro intaas inta hadda like Minnesota amal hadda 100 kun lagu qoro ani aad ka soo aruurin karno keenin karno ma garatay wax weyn maaha mise sidee wax lagu aruuraa taasa moogtay inaan ka fikirnaa fiican sidee wax lagu qaban karaa ugaaso wax lagu aruurinayaa akooma la soo sameynayaa akoomadaas ummada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto ayay ku bixinayaan sadaqadooda insha Allah ummada Soomaaliyeed saasa wax lagu bixin karaa xidhi maal qabeen ah ee ku deeqaysana ilaha ay gaadhsiinayso iyo meelaha ay geynayso insha Allah hadii la yiraahdo waa lala xiriirsiin doonaa marka ma ahan wax gacan lagu ururin kara ma waa wax u baahan caawimaad dhab ah u baahan oo qaran weeyaan ma garad ilka casow ma meel warmay maqashaan Farxaro ha saga bridge ma hoos marayo waxana meela marka waxaan u baahanahay qof caana iyo ku aan caana haynba in social loo istaago oo next weekend oo dhan ayaa isbedesho social media uu isbedelo ummada Soomaaliyeed hadalka haysta horta dadkiina qurbaha jooga state walba waana waxaan ku raadinayaa la isku xilsaaro oo waxaan ku guddi la sameeyo oo guddigaas horta gift la ciyaaro waxba nooma taraayo gifti anaga qabiilka ma hadlayno waxba kama hadlayno anaga gifti waxba nooma taraayo qofki maanta $100 ku deeqay iyo qofki $5 maanta ku deeqay waa qof aan u ogsoonahay soo waxaan u baahanahay in guddiga la sameeyo ini waxaan ku raaday baraha bulshada saaid looga hadlo online fafka laga deganin inaan beetad Facebook laga deganin inaan Snapchat laga deganin dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool haday tahay Europe in guddi loo xilsaaro haday tahay North America in guddi loo xilsaaro in dhammaan laga wada hadlo ayaa u baahanahay wax gifti oo aan u baahanahay ma jirto muhiimada anaga waxaan u baahanahay bulshada Soomaaliyeed ku weyn iyo ku yarba ku aan maanta xataa waxba bixin karin haduu beejkiisa TikTok noogu caawiyo afkaartayada iyo hadalkayaga muhiim inta bas noo ah xataa inuu waxba nasiinay laakiin anaga waxaan u baahanahay dadka maanta hantida haysta in dadkaas walaalaheena la garab istaago oo isteedyada guddi laga sameeyo oo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed la isku xidho maanta jigjiga markii la garab istaago magaalada kaleeto ilaahay ba dhib naguma keenee ee wax soo gaaro ayaan ayadana garab istaageynaa inuu Soomaali midowdo
إني تكتي قلوا مي دوبو إني هوي ذات يا أباها دبنا إمانتا شلته وحيستي شلت تكان كود نبض كصاحدي حالتنا تكان كود وكوجبت إمانتا كعنتو ذا إنه وحبك كتيرن بنان علا سو استعدت كاسانو بهانين للجرب استعدو.